قدوم ياغلها وكيلة السومال لنباش محمد فارح ايا باغنو بذيدو ديري بيلها ولا لها ادرير تعالى ديد كدح مرتي ديق مدع الافوين اي قبل كسنا اسوغو هارنتاني كاليين وحاويري وحاوي وحن وحلوات كيسن كريم ماها وحاوي وحي اسكو ديليان وادد وذا ديريسة وذيال اسيقان السبب اسكو ديليان وهاد دقال قاس انتا قصونا لغنا ايو وحل ايان بيان اونا مالين ما يدقال كوينو قصة عضو دادك ديغان كتكين meela kala dagaalkani ka socdaa iyagu way siqaanin abtibay isu yihiin sidii ay isu yihiin walaalay yihiin inta waa wada joogeen dagaalka reeruhuna wuu dhacaa laakiin wuu istaagaa laakiin sawt kale todobaad jeer u soo noqonayo wax laga yaabay weeye waxaan leenahay dadka deegaanka salaatiinta uqaasha culamadiinka wax weeye in la dhexgalo Soomaaliland weyn xoogeeda saarta sidii dagaalka loo joojin lahaa xukuumadana waxaan faranaynaa in talaabo adag oo aan xariis lahayn laga qaado ninkii qoriga lagu arko qoriga laga qaado oo ciidanka lagu wareejiyo ninkii tiknika lagu arko tiknika laga qaado labada dhinacba talaabo adag oo aan xariis lahayn way laga qaadaa looma adkaysan karo in maalin walba dadkiina ku dhibanayaan acting waxaan leenahay dadka walaalaha ay wada dikan dagaalka joojiya ninna wax ku faa'iido maayo hadda wax tisho adna baraal u dilayay dad kale guuri kara maayo waa dad meel wada tikan laakiin anigu waxa qabaa waxa weeye wali dawadi inaan la helin waxa sababta ay soo celinaysa dadka siiqaan way dagaalamaan mar ama laba laakiin toddoba jeer bay hadda marasa marka waxaan leenahay xukuumaduna way inay xoog waxay leedahay saarta shacabka Soomaaliland meel joogaba culimo iyo way loo gurmadaa waxay kalaba laga jeestaa loo jeestaa sidii dagaalka loo qabojin lahaa Habiba Mataan Hori Television ka caalamiga Star magaalada Hargeysa.